سميها إسلام مركز نكينا دتك إن أي مدوبان وحيابها أي كهر مري كران سيدا قالها دين تا إيو ولبا قينو ندا شرع شروعات كا نلوشا لو بحنانيو دولد وحا أي كتمت دديو إسو تغي إسو قيري إن أي وحقبتين إسلام مركز نكيري وحي لغبتي قرى الله يا وحاي شيغيان قرغي أغهري إي عالم كا دولك gudihiisa laga dhisa in lagu dhisay dalka Britain isla markaasna ay dhistay boqortooyada Britain taasi ayaa waxa ay keentay dadyo isu tagay in ay qireen dowlad wanaagu in uu fiican yahay isla markaasna ay garteen in ay ogolaasho ka heleen bay'ada iyo waliba Allah taasina ay keentay in ay hindisaan in ay waxyaabo ay ku midoobaan ay sameeyaan waxa la sameeyay dowlad waxa ay garteen xilka in la isku ixtiraamo isla markaasna dowlad uu hoggaamiyo ninka markaa iyada ah ay u maleeyaan ilaahay inuu ugu dhow yahay ayna u doorteen inuu nin fiican yahay isla markaasna wax badan qaban kara taasi waxa ay keentay tallaabooyinka maanta horumarka caalamka ka ifayay in aan gaarno oo aan ku gaarno dowlad wanaagii ay hindiseen dadyoogii gartay in loo ogolaaday caalamka guntiisa inay ku dhisan karaan guri wax walba oo la sameeyo waxa ay leeyihiin sharci sharuuceed isla markaasna waxa ay bilaabayaan sharcigaasi in la raaco waxayna keenaysaa aayaha in uu wacnaado dowlad wanaagu waa is-aamin isla markaasna is-dhowrid laysu dhowro waxyaabaha la wada leeyahay sida diinta waxbarashada dhaqaalaha guurka wacyigelinta cilmi-saynisyada iyo waxyaabo badan tani ayaa waxay ku soo aadaysaa maanta xilli dowladuhu lagu amray in ay dib u eegaan waxyaabihii u soo qabsomay xilliyadii la gartay in dhulka ogolaasho Allah laga helay isla markaasna guri lagu yagleelay tani ayaa waxa ay keenaysaa haddii ay dhaqan gasho in wax walba oo suurtagal ah ay suurtagal noqdaan sidaan ognahay dowlad wanaagu waa rabitaan dadka intooda badanna waxaa laga codsanayaa in ay rabaan wanaaga in la sameeyo dowladu ay ku jirto dalka Ingiriiska ayaa in badan u ololeeyay dowlad wanaagga in la dhowro isla markaasna lagu talaabsado waxyaabaha kordhinaya bilaya dowlad wanaaggu in had iyo jeer ay socdaan halkaasi waxaan ka dheehan karnaa in dowladli'i in badan la soo arkayay la doortay markii ogolaasho la helay in dowlad la sameyso haddana la gartay in lagu nagaado dowlad wanaagga dowlad wanaagan ayaa dadyo fara badan ay u ololeeyaan in ay sii socdaan dadyogaasi u ololeeya dowlad wanaagga waxaa hoggaan u ah boorada dalka Ingiriiska dowlad wanaaggu waa wax fiican isla markaasna waa wax bulsho ay ku midoobi karto ayna kaga fogaan karto wax allaala waxa keenayo colaad amaba khilaafaad dhexdooda ka dhaca barnaamijkan dowlad wanaag waa barnaamij sii socon doono oo aan ku dabagali doono qoraalyada bilaya dowlad wanaagga haddii jeer in uu wanaagsan yahay dowladina mar walba la isku ixtiraamo isla markaasna dadku ay wada leeyihiin waa anigu ah maxamed ibraahin cali af libaax insha allah xilligan xilligiisii ayaa kulmi doonaa wixii soo kordhana waa inu idoogu weysinayaa